wasiirka wasaarada warfaafinta dowlada puntland maxamuud caydi dirir ayaa sheegay in madaxweyne xasan sheekh ay kasoo xirmeen gidaaradii uu ku doonayey muddo kororsi kadib markii uu fashilmay shirkii golaha wada tashiga wasiirka wasaarada warfaafinta ayaa sheegay in dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyadu mar dambe iskugu iman dooniin wax madal la dhaho isagoo oo sheegay in haatan dalku u baahan yahay in la badbaadiyo lana qabto shirweyne ballaaran oo looga tashanayo xaalada siyaasadee dalku ku sugan yahay xasan shekh iyo mabaadidiisii kaligii taliska ahayd gidaar kastay soo tbatagidaarka ay soo taabatayna maryaana way sugaysaa in guntiga lagu dhago lix bilood oo la dhaho xasanow soobax isaga ayaa horay uu odhan jiray maxamedow soobax ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlada puntland wasiirku wuxuu sheegay in puntland ay ka walaacsan tahay in madaxweyne xasan sheekh uusan diyaaru ahayn inuu dalka doorasho u diyaariyo sanada